muqaalkan aad arkaysaan waa qaar ka mid ah hubkii casriga ahaa ee laga keenay dalka Masar. Haddaba hubkaasi sharaxaadiisa baan geli doonaa. Abi Axmed wuxuu weerar afka ku qaaday madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Haddaba weerarkaasi afka ah ee uu ku qaaday waa falanqaynta insha Allah idan waa samayn doonaa. Awoodda Masar ay u leedahay, Masar maanta way hadashay, waxayna sheegeen inay ciidamo ay keeni doonaan Soomaaliya hadday Soomaaliya ka codsatana ay garab taagan yihiin dagaalkana ay qayb ka qaadan doonaan. Waxaan ognahay Masar in ay u imaanayso Soomaaliya nabad ilaalin oo kaliya, laakiin waxay dhahday Soomaaliya naga dalbato inay Itoobiya la dirirno oo qayb ka noqono, waxa weeye garab ayaa ku siin doona. Haddaba ila daawo diyaaradahan arkaysaan waa kuwii Masar, qoobkan casriga ah Masar baa iska leh. Qoobkan arkaysaan Itoobiya agta dhexda ma yaalo, mana soo gadan karta xitaa. Marka Abiy Axmed waxaa arkaysaa in laf cad in Itoobiya ku hayo oo Itoobiya uu kala dirayo ayaa dareemi kartaa. Qodobadaasi iyo qoobkan insha Allah barnaamijkan aan ku faafin doonaa, waxaana barnaamijkan ugu horeeyo saaxiibkay Dr. Shareef. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo Masar, waxa ay si cad ay u sheegtay weliba Asisi wuxuu ku leeyahay annaga nabad ilaali ma tegina Soomaaliya, laakiin haddii nalaga codsado inaan dagaalka aan ka qayb qaadano Itoobiya diyaar bay u nahay, ciidamadii ka qayb qaadanahana way diyaarsan yihiin in hubka loogu talagalay. Masar laba jeer ayay saaradada militari iyay keeneen gudaha Soomaaliya, haddana diyaar bay u yihiin mar kale inay Soomaaliya ay caawiyaan. Iyadoo taasi ay socoto, Itoobiya waxay caalamka ka dhaadhicin rabtaa in ay ka mid noqoto nabad ilaalinta Soomaaliya, balse waa laga diidan yahay. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre waa wasaaraha Soomaaliya, waxa uu la kulmay maanta madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, waxa kale uu la kulmay hogaamiyaha u weyn amaba ninka qaramada midoobay hadda haysta Antonio Guterres, uu la kulmay, waxayna ka wada hadleen xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sida qaramada midoobay iyo Mareykanka intaba ay u garab taagan yihiin mataqaanay Soomaaliya. Waxaa dareemi kartaa marka Soomaaliya in maanta caalamku ay la saaxiib tahay, lana xisaabtamayso danaheedana ay u gudbisanayso. Waxaa barbar socday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiya Xakiim Fidan in isagana uu doonayay inuu isku keeno Soomaaliya iyo Itoobiya, weliba shirkii qaramada midoobay inuu labada wasiir ahaa midoobayd oo labada inuu la kulmay oo mid kastaba uu si gaar ah ula shiray si xiisadan taagan bal loo damiyo. Marka Masar awood bay u leedahay in Itoobiya ay meel iska saarto, waa haddii access ay u hesho meel ay kasoo gasho sida Eritrea iyo Soomaaliya iyo South Sudan. Intaada maanta access bay Itoobiya ay Masar ay u leedahay, Itoobiya waxaa moodaa dhulkaasoo dhanba inay kasoo dhammaatay. Bal waxaan weydiin doonaa saaxiibkay Dr. Shade iyo Masar, haddii ay Soomaaliya ka codsato ee weerarka ama dirirta Itoobiya lala galay haday qayb ka noqoto, guul intee le'eg bay Masar mataqaanay Soomaaliya ay heli doontaa? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bitaanow. Haddii ay dowladda Soomaaliya ay masaarida ka codsato inay dagaalka ay la soo galaan ama ay ka garab dagaalamaan Masar, ay arrintaasi ay fuliso Itoobiyana ay dagaalkeeda iyaduna ay si toos ah ay dagaalka ay usoo qaado, horta meeshaasi waxaan u maleyn halaag baa ka dhalan doona, dhibaato weyn baana ka dhalan doona. Waana ogsoonahay dowladda Masar awoodda ay leedahay hub ciidan ay haysato, inkastoo hub ay Masar hadday dagaalka soo gasho waxa ay ku dagaalami doonto ay noqon doonto teknolojiyadda ama hubka meelaha wax ka duqeeya ay u badnaan doonto oo inay diyaaradaha Itoobiya soo rido, inay maaragtay taangiyada ay baabi'iso oo gantaalada si xun wax u gumaada ay u isticmaasho, ama meelaha fog oo sida Addisaba oo kale iyo deegaanada kale ee dalka Itoobiya meel ka mid ah ay garaacdo iyo fulisimada milatariga. Masar arrintaasi horumar weyn bay ka gaari kartaa, Soomaaliya guul weyn bay halkaasi ka gaari kartaa, Itoobiya halkaasi kolley taariikh lamid labar ayaa lagu dhigi doonaa. Marka masaaradu ma lug ciidan luga ma ka dagaalama mise dhanka bay wax ka dhigi, laba ah inay Masar
أسكير وكذا من يقول الصومالي وما يا أسكير أسكير جوا إن الجيزة ما تعم كارحلات قعو أما واحد سكوس على وجهه بس لكن عندما مسألة اللي تجيل بكتيان أي كذا قالوا يوم بقول يبا يقدر يحلها أما قلدوه يا كذا قالوا ما يان إلا ما عندما مسألة وهم كأنتي تجار أيوة توتو هذا القوة إن كل كذا عندما سؤال ما لكن عندما سؤال كذا كلام كلام إن أي أباب يا بكو يتنجد عزي توب يسوي تقال قرين دونت يبوك ريكو فارا يسو إن أي مسألة أي باب يان ميرش الصوماليين ذاك ربنا تظهر إن أي مرحلة قبطان توبيك ومرحلة توب يسا بجرد فقال ده أردت أسوء أعلو إن يتوب يجبي أيانا مثلا يتوب يدمان تجتن ويتوب يوربا يوكامس هذا هو ما صنعي أبي إذن أبن هاي إن أخوات أسوء لكل بيو ودرس كيسة وكلكل بيو حضر وحوير أفكا أفوق هذي أساسا فوركي وغلي وغلي عن التبي وغلي دلكي ستين دي عصيني هاي وغلي ما بقى لو بقى إلا بدل ها أبي عمر وكان أي شركة تسعري عاسم مدى ديال كورمي أداما أما ناسيرا لو يقال نو أيو كان ذي أب بوحانا أخسانا حوغة بضل أي سوق قال يوها إذا مدى إلتريان يكوسو نقوة كتيري أراري أي وران أي ويد مدمي سوبحي iyo goobo xuduudka dhaca saddex dal Suudaan iyo Ethiopia iyo Eritrea oo ayada ciidama ay ku wada sugnayeen oo ku Eritrea iyo ku Ethiopia halkaas ku wada sugnaa ama waagi heshiiski ay Eritrea ugu wada dagaalamayay meel ay ku wada sugnayeen bay jiray meesha ay ku wada sugnayeen ciidamada Eritrea ayaa baawarka iska laha oo amarka ya laga wada qaadan ciidamada hadda Ethiopia halkaas joogaa waxa la hooskii ciidanka Eritrea marka Eritrea ka hadda maxay sameeyeen ciidamada Ethiopia hubkii taageerada kala hadan in guriyo kala direen yaaliye saare way nooliyeen sax way kala direen raaliye kala si sameeyeen marka hadana magaalooyin kale ayay soo galeen oo sida Salambaza iyo deegaanno badan bay isku balaariyeen sax xogti oo dhan iyo inay isbitaalay balantii heshiiskii uu buuray wadada labada waxii la ka dhaxayeen Eritrea de ay hadda de Masar iyo Soomaaliya ay jeem la galeeso xogii hore iyo faar oo aad loo soo gubeeyay oo maalmahan deewada dadka colaad ay wado iyo inay dhul badan qabsanayaan ciidanka dawladda ay maxaabiis aad tir badan ay soo bandhigayaan oo magaalada isku balaadhinayaan waxaan soo maray jaraas oo aad u xaraagsan ayuu wuxuu ka hor hadlayay madaxda halkaas naasirad ku sugan xisbiga talalahaya BB uu ka hor hadlayay markuu wuxuu yiri hadday Eritrea ilaalin weydiin madax banaan dalka Ethiopia ama aynu ugu soo gandarooto caas dhulkooda waxaan ka dhigi doonaa gaarowada caasimada buu yiri waxaan ka dhigi doonaa sida qasa Israel ka dhigtay sax ayaa ka dhigi doonaa awood inta la idu ka keenay waxa ay ku doonaan bi ko wala yaabay awood oday buu sheegay awood muhammad iska cali ee wala yaabay insha Allah ahmad muhammad in waa waxba aan baynayaan waxa xeerada ma garanayo bal oday wuxuu leeyahay weerar waxa qaadi doona un askir naga dhiman laakiin Eritrea ay noqoto dalal saxaro loo guuro iska day oday oday buu isa gudi ya gud hoos ku midii la wule sax bal wuxuu leeyahay oday oo oday cadtabay oo oday loo baahnaa bil waqti yar oo kale inuu ma tahay ka fariista baaj siyaasadda laba jaan qaada karo wule waxaan ma fahmi karo wule ninku dadka gaar oo wuxuu leeyahay maskaxdiisa ma fayo mentaab isku dawmaraya wule sax marka oday horta wax uu leeyahay mar hada way wuxuu yiri waalid qoobi ragii cimrigiisa bay wada dhintay malis ba kam ragii ah soo haa ah ragii wuxuu yiri asaga ay isla shaqayn jiraa misna jimaadiyeen waa waa dhamaadeen bi marka oday wuxuu yiri dadkii Eritrea kuma baan dadkii Eritrea isla dibay baayeen oday siyaasadda waa ku daalay ayuu siyaasadda waa ku daalay bi kibihamba siyaasadda dadka fariisii ayuu baahan yahay markuu wuxuu uga digay inuu siyaasi ku soo xadgudbo Ethiopia taas uga digay ba ma san tahay doctor shiri dawada intaan muqaad musa afmiirina wixii xoog ka soo kordho halkan ayaa ka daran waxa la wadaag saaxiibada